barnaamijkii fankiga suugaanta qaybihiisii hore ayaynu ku gudan jirnaa daawadayaal ama dhegeystayaasha nagu xiran ee radio muqdisho naga dhegeysanaya. Heesahaynu ku socon doonaa kule dhanka iyo kabanka ku nasanayna doodomaadkan hadduu ebraali ka noqdo. Xil rageed iyadu maxay ka hadlaysaa xil rageed heesta? Xilgarad? Xilgarad. Waxay ka hadlaysaa xagga guurka. Waa gartay. Marka qaab ahaan noo sharax xagga guurka. xagga guurka waa yacni wuxuu ka hadlayaa kolay mas-uuliyaddii aniga qaadaya walba sidanaa yeelaya kanaa yeelaya haddii waxaa ka mid ah erayada anigu waxaan ahay xilgarad xil dumar doondoonayo xaddhaafkan aan aqoon waxaa raggan ku dadaalayaa wuxuu xudiskaygu rabo xooggaygan saarayaa xumaantana uma ogoli haddii maan laygu xiro xoolaan doondoonayaa xigtoy ma isdoonanaa xurmay ma isgursanaa guurkay ka hadlaysaa si wanaagsan heshiino waa marka haa yacni aad waa tahay xil rageed iyo adiga iyo daawadayaasha xilgarad adiga iyo daawadayaasha Thank you.
garab habiba aan doon doonayo uqugdanaan dafirun xuriyan هديت هاتاي